daawo diyaal ku soo dhawaada caalamsida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe share gumbeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay kashifaad isla markaasina la kashifay arinta ay ka damacsan yihiin madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare khayr xilibaan afka furtay cudurkii oo dalka la yiri qof qaba ayaa lagu sii deeyay caabuqa halista ah ee adduunyada dhibka u keentay ayaa waxaa la leeyahay iminka ra'iisul wasaare khayr madaxweyne farmaajo qof qabay ayay arintaasi magaalada muqdisho kusii dhexdeeyeen xilibaan mahadsalaad oo weji kale u yeelay dadaalka dowladda federaalka soomaaliya cudurkani caabuqa ah ee adduunka laga cabsanayo dadaal loogu hortagayo faafidda caabuqa ee isla markaasina xanuunka badan dadka ku riday kama muuqdo muqdisho ku talagal ayaa jiro mise tabar ayaa sida naga noqotay ayuu yidhi xildhibaan haddaba xildhibaanka oo bartiisa gaarka ah facebooka kusoo garbaashay dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa uu yidhi shalay diyaaradda ayaan ku imid magaalada muqdisho waxaa ila saarnaa dad ka yimid dalka yurub gaar ahaan oo yidhi mid ka mid ah cudurrada ugu ba'an ee halista caabuqa ah islamarkaasina faraba aan ku hayo intooda badan magaalada ayay galeen oo yidhi markii laga reebo shan dhalinyaro ah oo talyaaniga ka yimid baasaboro soomaali ahna watay qof afar mitir ah oo wuxuu yidhi qol afar mitir ah oo gegida diyaaradaha aadan cadde ku dhex yaalla musqulna aan lahayn ayaa lagu xiray ayuu yidhi dhammaantood xalayna ku hoydeen ilaa haddana ku jiraan hal qof oo wasaaradda caafimaadka ka socdo uma tegin madaxa dowladda qaarkood oo arintaani aan kala hadlayna ilaa hadda cid uma dirin ayuu yidhi balka warama uu yidhi dayaca intaas la-eg ee meesha ka jirta ee faanka beenta ah ee maalmahan aan warbaahinta ka arkaynin ayay sheegayeen si kastaba ha ahaatee wasiirka caafimaadka iyo madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare khayr iyo dhammaantood ayaa baraha bulshada ka faanaya ama warbaahinta ka faanayay isla markaasina halkaasi waxaa la leeyahay dayaca jirta kaala iska arag sidoo kale saakay waxaa yimid uu yidhi isbitaalka erdogan ee horey loo oran jiray isbitaalka digfer nin xanuunsan laguna arkay yuri dhammaan calaamadihii muujinaya caabuqa cudurkani sida uu sheegayna meel kula noolaa nin ka yimid dalka ingiriiska markii uu dib u laabtayna laga helay cudurkaasi ninkii waxaa lagu wareejiyay yuri wasaaradda caafimaadka dhakhaatiirta baartayna 14 biri ayaa isbitaalka laga fasaxay su-aashu waxay tahay ayuu yidhi haddii qofka xanuunsan la ogaado yidhi inuu cudurkani qabo dhakhaatiirtii baartayna ay suurtagal tahay in ay cudurkii ka qaadeen bukaankaasi magaalada lagu sii dhexdeeyey soo cudurkii ku faafi maa ayuu yidhi taas ayuu ula jeedo qofkaasi laga shekiyo ama cudurkaasi qabo in magaalada muqdisho lagu sii deeyey islamarkaasina loogu talagalay inuu dhammaan cudurkaasi faafo si kastaba haddii dowladda federaalka soomaaliya ayaa xan soo baxaysay sheegaysay in haddii musiibo qaran ama dhibaato xoogan ee dalka ka dhacdo doorashada aysan dhici doon islamarkaasina xilka lasii badsan doono wuxuu yidhi waxaan ku talin lahaa markaan arrintu siyaasad ma taagna ayuu yidhi ee dhammaanteen aan u wada istaagno sidii dadka loogu badbaadin lahaa cudurkani dilaaga ah wuxuu yidhi ee xukuumadda waxaan ugu baaqayaa in ay sidaas wuxuu yidhi xukuumadda waxaan ugu baaqayaa in ay sidaan wax ka bedesho oo faanka lagu bedelo waxqabad sax uu yidhi islamarkaasina la taaban kara ayuu yidhi si kastaba haatee xildhibaankani ayaa iminka waxa uu leeyahay dowladda federaalka soomaaliya waa ay faanaysaa oo keliya ma ahane wax meeshaasi kuma hayso dhinaca kale jubbaland oo wax ka soo saartay go-aanadii ka soo baxay shirkii garowe islamarkaasina aad u taageeray maamulka jubbaland ayaa taageero u muujiyay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii wadatashiga puntland ee shalay lagu soo gabagabeeyey garowe war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaasi uu ahaa mid loogu hadlayay waxyaabo dan u ah soomaaliya iyo dowlad goboleedyada puntland ayaa la yidhi labada maamul ee puntland iyo jubbaland ayaa ah isku jaal ama macnaha ah isku jaar islamarkaasina oo kasoo horjeedo siyaasadda dalka ay maamulayaan dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare khayr islamarkaasina aada u dhaliyaysan siyaasadeedo si kastaba haatee war saxaafeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu taageeray islamarkaasina faahfaahin ka soo baxay sida warqadda aad ku aragtaan taasi oo la yidhi bayaankii ka soo baxay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii garowe islamarkaasina aada ay u garabtaagan yihiin reer puntland dhinaca kale yuusuf garaad oo soo saaray go-aan la xiriira xafladda caleemasaarka madaxweyne koor ee magaalada dhuusamareeb guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa sheegay in dib loo dhigay xafladda oo la qorsheynaya inay dhacdo 26-ka bishan guddoomiyaha guddiga yuusuf garaad cumar ayaa bartiisa facebooka kusoo qoray in shirka dib loo dhigay sabab la xiriira cudurka oo maalmaha cudurka dilaaga ah oo maalmahani aad u faafay oo la sheegay in laga helay soomaaliya haddaba hadalkiisa waxaa kamid ah facebooka kusoo qoray guddiga qaramada guddiga waxau yidhi guddiga qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug iyo ku-xigeenkiisa kadib markii uu qiimeeyey xaaladda uu dalka galay
dulinkana koro wuxuu yiri dulinka ama macnaha durinka cudurkani oo soo gaaray awgiis wadatashiga la sameeyey madaxtooyada galmudug wuxuu go'aansaday in dib loo dhigo munaasabadda caleemasaarka oo dhici lahayd 26-ka bisha maarso ee bishan ay ku jirnay 2020-ka. Guddiga wuxuu go'aan ku gaaray markii uu arkay saameynta ay xanibaadda diyaaraduhu ku yeelan karaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ka qaybgali lahaa munaasabadda, arkay talada dhaqaatiirta dhegaystayaasha soo jeediyeen dowladda federaalk ee ah in la dhimo kulamada waaweyn islamarkaasina la joojiyo wixii shararaha yaalyiri. Guddiga wuxuu garwowsaday ama garwaaqsaday baahida loo qabo in maskaxda muruq iyo maalba la isugu geeyo ka hortaga faafidda cudurkani dilaaga ah iyo daryeelka dadka qaada cudurkani ka dhasha ee islamarkaasina imanka Soomaaliya laga helay. Caleemasaarka waxaa la qaban doonaa xilli ku habboon, kaasi oo guddigu la wadaagi doono dadweynaha xilli la gudboon ayaa la yiri waqtigeeda. Madaxtooyada galmudug waxay muddo gaaban gudaheeda faahfaahin rasmi ah ka bixin doontaa howlaha ay madaxtooyada iyo baarlamaanka ku dhaqaaqi doonaan maalmaha iyo toddobaadyada fowda inagu soo hooya, ayaa la yiri. Degsabaafe Yuusuf Garaad ayaa sheegay in halkaasi ay gebi ahaanba baaqatay caleemasaarkii madaxweyne qorqor. Dhinaca kale, arag shahaadada ama waxaad aragtaa shahaadadii ama laga soo saaray islamarkaasina shaki weyn dhalisay shahaado laga soo saaray nikaaxii Tim Maynard isaga ayaa isku mihriyay Ilhaan Cumar. Taasi ayaa iminka warqad laga soo saaray. Shahaadada nikaaxa Ilhaan Cumar iyo Tim Maynard oo ay heshay warbaahinada qaar ayaa muujinaysa in Tim uu isaga uun garsoore ka ahaa nikaaxa isku mihriyay Ilhaan Cumar. Nikaaxa ayaa ka dhacay magaalada Washington DC, halkaasi oo sharci ay ka tahay in qofka uu isku noqon karo caruuska iyo garsooraha, taasi oo u muuqata waxa uu sameeyay Tim Maynard. Shahaadada ayaa waxaa ka muuqata in Tim Maynard iyo Ilhaan Cumar ay isku mihersadeen 14-ka Maarso. Xafladda ayaa ka dhacday beerta John Marshall oo ku dhow maxkamadda la yiraahdo Moltir oo ay ka qaateen shahaadada nikaaxa. Sida ku cad warqadda, Maynard oo ayaa ninka qabo Ilhaan Cumar ayaa waxa uu haystaa shartiga fulinta nikaaxa ee magaalada Washington DC, taasi oo shahaado inuu isku nikaaxay Ilhaan, ayaa yiri. Nikaaxa ayaa fuliyaan arooska ama aroosada ayaa waxa Mareykanka looga yaqaanaa eray ah Soomaali ahaan midow shaqsi ah, balse waa wax naadir ah oo inta badan aan dhicin, ayaa yiri. Arintani ayaa imaaneysa iyadoo afhayeen u hadlay Ilhaan Cumar uu xaqiijiyay in Tim Maynard uu diinta Islaamka qaatay ka hor inta aan la qaban xafladda nikaaxa, hase yeeshee ma bixin faahfaahin intaasi dheeri ah. Si kastaba, waxa uu suurtagal ah in Tim iyo Ilhaan isku mihersadeen diinta Islaamka kadib ay sidoo kale sameeyeen nikaaxa kale oo ay ku heleen warqadda shahaadada ah ee dowladda Washington DC ka arimisa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa iminka soo baxaysa in shahaadadaasi Ilhaan Cumar ay isku mihersadeen xarunta aqalkaasi ee Washington DC, meeshaasi ay tahay in qof kasta oo isguursanaya uu halkaasi tago. Si kastaba ha ahaatee, mar ay afhayeenku u hadlay, sidaan sheegnay, in ay gabadhaasi oo ninkii Islaamaysa kadib ay guursatay, taasi ayaa ilaa iminka war ka soo bixin si rasmi ah ama aysan ka hadlin Ilhaan Cumar oo taageero aad u fara badan ku leh Minnesota, Minneapolis, dalka Mareykanka, islamarkaasina Soomaalida si ay u qanciso. Soomaalida aad u taageera Ilhaan Cumar ayaa iminka ka niyad jabsan, islamarkaasina afkeeda laga doonayaa ama asiga naftigiisa laga doonayaa inuu dhaha taageerayaasha Ilhaan isdejiya, aniga muslim ayaa ahay ama diinta ayaa qaatay, gabadhaani taasi ayaa ku guursaday. Ilaa iminka shib ayay yihiin, waxaana macquul ah xilliga doorashada ay soo dhowdahay, iyadoo sidaan u aamusan haddii ay doorasho soo gasho inaan loo codayn doonin oo sida diinteena Islaamka qabta nin gaal ah inaysan gabar muslim ah oo si toos u guursa karin. Si kastaba ha ahaatee, Ilhaan Cumar ayaa looga fadhiyaa inay arrintaasi dadweynaha taageersan ay si weyn ugu caddayso arrintaasi. Nala joog fadlan qodobaxa siyaasi aan soo socdo.